xildhibaanaasir xaaji cali shire oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada berbera ayaa si adag u naqdiyey khudbado uu jeediyey madaxweynaha dowladda soomaaliya 1 luulyo iyo 26 juun, isagoo xildhibaanaasir ku tilmaamay madaxweynahaasi soomaaliya mid aan xilligani la soconin waaqaca jira somalilan iyo soomaaliya. maraya cajiiba dagaal qarsoon oo ka socda maamulka ka taliya magaalada Muqdisho oo aan gabasho lahayn, taasoo ah anigu keligay aan noolaada ah, adigu ma noolaan kartid, anigu deked baan samaysanayaa, adigu deked ma samaysan kartid, anigu xoolahaan dhoofinaya, adigu xoolaha ma dhoofsan kartid, waxa ma noqon kartid aniga la'aanta ma noqon kartid. Waa dagaal qarsoon oo ah mid daaha dabadiisa ay ka riixayso dowladda Soomaaliya. taasna waxay tahay waa waxa cusub ee meesha maanta ka muuqda. Waxaa ka sii daran dagaal qarsoon oo caruur la adeegsanayo, oo hadba daris loo soo geynayo, lacag la isticmaalayo, oo aan ahayn dhaqankii dadka Soomaaliyeed ka dhexan jirta aan ahayn, oo ah aniga adaa ku xukuma, laakiin ima xukumi kartid. Saddex, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xasuus wuxuu ku yidhi, qofka muuminka isku god laba jeer ma wada qaynayo. Haddaad god qodon lugta geliso lagugu qarino, mar labaad ma geysan lagugu qarino. taasa meesha taala godkii tiishay lagugu qarinay oo kalimada midnimo ahayd, maanta way dhammaatay. Wixii eryadii kalgacalka ahaaye Soomaalinimadii aan naqaanaye aan ku nimina, maanta way naga baxeen, maanta ma jiraan. waxaa kaloo meesha yaalla labada caqli, caqli maanta dadka reer Soomaaliya ku dhaqmayaan, iyo caqliga maanta adigu aad ku dhaqmaysaa, waa laba caqli oo kala fog. waa aayad kale waxaad maraysaa caqligii 90-aadkii dowladdii xoogga weynayd, dadka oo dhan xoog ku haysatay, kaliga taliska ahayd dadka xilxilaysay baad ku haysataa. anigu waxaan ahay dowlad caqligeedu taa ka badan yahay dowlad xisbiya leh dimuqraadiyada, qofku hadalka uu xor yahay uu hadli karo, oo aad la timaado inaad Soomaaliland ku hor fadhiisto wax xaqiiqooyinka jirta aad ka wada hashaaba la doonaya, da waad ka baqaysaa, waay fuli baa tahay. waxaa loo baahan inaad qaado talaabadii geesinimada ahayd uu qaaday Nelson Mandela markii loo dhiibay meeshii South Africa ee ka jirtay midab kala soco, oo cadaankii dadkii midow isu keenay dowlad kale ka sameeyay meeday. laakiin haddaad ka fakarto taa in ku socoto, waxaa hubaala inaad hoog u horseedayso maaha Soomaaliya oo kale ee Soomaalida ku nool geeska Africa. qaxooti kale baa ayaa iyo dagaalo kale baad foodo ku sii haysta, ood u sii hanqaltaagaysa. waxaanan kuu sheegay wallaahi sunba wallaahi dagaalkaasi inaanu Soomaalidu kale ka dhacayn ka dhicaayo Soomaaliya oo ka dhacayo oo kuu sheegay. geesta kale xildhibaan Naasir waxa uu si adag u dhaliilay siyaasi Ismaaciil Buuba oo uu tilmaamay ilaa iminka inuu Soomaalilan uga dhex ololeynayo qadiyadda Soomaali weyn, isagoo oo u soo jeediyey siyaasigaasi inuu dhalinyarada uu inta badan u dirayo Soomaaliya uu iska daayo. waa sida uu xildhibaanku hadalka u dhigaye, dadka reer Soomaaliland way kusoo dhaweeyeen, si nabaday kusoo dhaweeyeen, waa degtay. haddana maanta waxaad ka bilowday gudahoodii inaad isku dirto, waxaad ka bilowday maanta inaad shalay tiraahdo Soomaalilan xoolaha laga dhoofinaya ha qaataan warqadda Soomaaliya, iyadoo 28 sano Soomaaliya jirtay oo 28 sanaba xoolaha berber ka dhoofa ay ahaayeen xoolo ku baxa warqadda Soomaaliya baxa. maalintaasi muujinaynin nacaybka aad u qabto Soomaaliland, maalintaasi muujinaynin xumaanta iyo xiqdiga aad u qabtay dadka reer Soomaaliyeed ee walaalaha iyo kuwa dhashay ee adeerkaa ka mid yahay, ee ilmaadadaa ka mid yihiin, ee eedooyinkaa ka mid yihiin, ee habreeraha ka mid yihiin. maanahay waxaan koon lahaa waqtigeed baa kaaga harsan waqtigii siyaasadda aad ku sii jirisay. waa siyaasadda waad ku fashilantay ee inta ku hadhay iska naso oo iska cibaadiso oo ka baxa siyaasadda. xisbiga wadani aad maanta aad ku gabatay ee gudaha u gashayna waad xumaynaysaa, waxaanad ku xumaynaysaa wax aan iyagu afkooda aanay ka oclin, ayaad adigu maanta adoo xubin golaha dhexa oo xisbiga wadana baa soo kale xisbigii baad ceebeen saxtaa. taana waxaan qabaa maanta runtii waa lagugu dhaamaa inaad taa samayso.
اسماعيل هذا واحد ليه هاي هذا يروح كوان تو دي من دابي اسماعيل انت كويسة هاكو قف في النات انت اتكم مقنيد هذا ما انت بدها وصوك شيء نبض كتشوك اسماعيل انا فرحك قاد سكدا ان ما ضير يرى كل بمبدا دريسيد الحمراء دريسيد اللي بحاله واد اوغا ما انت ودن بيسي انات فرماشو كوكو انت دارك غلط معاك اول هذا الشيء مو دمشيقين